السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلامي أخيار تدمنتين وإن سلامي سود واد إن شاء الله سود واد سود واد إن شاء الله سود واد السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سود واد إن شاء الله واي أركتان أملينا واي مقشان ساعدها نقل مسو قلي جرين بريك يران كجرا إن شاء الله وإن سلام دمانتين ما أنتو حانك هاللينا حوقها دتك النيجاتيف كأ دتك أن وناك سنين دت بدن وحلقي يا ما تقارن هدا قف نلاش هذا كتشر أما فرين كاجا أما معركتي نيبر كاجا أدرس كاجا وحاس لا ذا قف كا محامل وجار لا ذا هاي محا سكول وبلاب لا ذا هاي محا شغف يعني وراث سن لا ذا هاي محا حقوق سن لا ذا هاي لكن اسمه قد أذيك دت أيام لوجها كهيستا دت نيجاتيف أيام لوجها كهيستا قف بالعالم كأوحيو بهني هاي encouragement قفك إن معركتي هراء الصعو وح وناكسن بات سمينيسا وات شقي سنكرتا وح بات سمي سنكرتا لكن كوارن هدي فرانيس أو أن قفك أن كم سيرسن أما نولشي سبا إنو هراء وقارين ورابا إنو نولشي سي إنو كجران كوارن هدو وح وشاكتو إي لغاها هستان أو ما أركينو أسلاي قفك محامل وقارين لأذا عليس وقفك دريمايا قفك بالآذن كأوحي وباهن يهي encouragement تد فاسطيف أه sorry ya number shaqada iga soo galay waxaan haystaa waqti yar inta saar raba ma aragtay badan aan ima aragtaan sababtoo ah shaqala ah ciyaal yar baan haystaa wanis ma aragtay waqti marka hela soo gala en ha wiilku xidha adduunka saas arun waay adduunka saas laakiin noloshaada take charge of your life noloshaada ilaahay ka sokow gacantaada ku jirta dadna ma aragtaa ugu daba faylin qofna ma arkin number 1 ilaahay ka cabso laakiin number 2 dadka lugaha ku haysta oo aad wax ka qabsan laadahay furfur dadkaas culays ayay kugu hayaan culays weyn ayay kugu hayaan faraha ka qaad distance ma ku dhahay qofka caay oo aflagaade oo ma arkin xume laakiin limit samee waxaa jira dad markay ku jiraa dad shaqo wanaagsan baa Allah shaqada shaqo xun waay maxaa ka doontay maxaa saanisan qofku wuxuu isleeyahay xaqee lagaaga yimi mana is oga dadka noloshaada ku jira waxa kaaga wanaagsan laba qof oo wanaagsan inaad haysatid oo taliyaal fiican ku ah oo ma aragtay positive ah oo dad wanaagsan ah inaad kumanaan kun oo kugu hareereysan waxa kaaga wanaagsan laba qof oo positive ah oo dhinaca wanaagsan ku jiida oo ilaahay cabsi dhinaca ilaahay ka cabitaanka ku jiida oo ku yiraahda ilaahay ka baq dhinacaas mar ma arag diinti kugu haga dhinaci waxbarashada kugu haga ma aragtay wanaag kaaga sheekeeya laakiin can you imagine anaga waxaa iska naqaana dad tiro badan kan waa saaxiibkay kan waa saaxiibaday kan waa saaxiibkay kan wax ay kugu filan yihiin malah culays ay kugu hayaan waa burden ma garato waxaas leedahay qofku muxuu maxaad meel u gaari la'daay maxaad u socon la'daay maxaa qofkaasna always u fiirso qof marka aragtid ba negative sheegaya wax xun uu sheegaya wax xun uu wax xun uu wax qofkaas you don't need adiga isma ogid laakiin slowly waxaan way ku affect gareynayaan maskaxiyan haddana qof markasta dhaawac hadal aan fiicnayn hadal ma aragtay kugu soo tuuraayo hadal ma arkino kuwaas absolutely ha dhaliilsanin ha yaryaraysanin ha isdhihin this is nothing this is a big deal dadkaas waa culays faraha ka qaad really distance yourself ha kuwaan ka fuqeyn misaal yela oo ma qasab ay kugu leeyihiin iska fuji qasab iskaga fuji waxa weeye be strong wallahi changes is not easy laakiin believe me marka aad samaysid you'll feel lighter you'll feel happier you'll feel like oh wow why didn't I do this long time ago
dadka xun xun culays waxay kugu hayaan culays, you know, they pulling you down. Dadkaas clean house samee maanta, qofnaha caayin, qofnaha ablagaadin, laakiin you have to pay attention. Dadka agagaarkaaga jooga, pay attention. Dahoy, pay attention. Ma arkino dadka agagaarkaaga jooga, yacni fiirfiirso war qofkan culays bay igu haya. Qofkan mar walba mahadal wuxuu igu dhahaa, wallahi iskuul baan rabaa inaan bilaabo, jaamacad maya, way adag tahay, wallahi ma bilaabi kartid, may hablaayaba saasay samaysayo way kusoo dhacdayo, wallahi waa adag tahay, waxaan rabaa ma aragta inaan wax wanaagsan sameeyo business iyo maya, wallahi ma saas ma aha. Dadka yacni confidence ba aan kugu haynin, you know, they don't believe in you. Ma garatay qofka wanaagsan haddaad dhacdid waxaa la rabaa inuu ku dhaho you can get up, waxba ma laha, try again, dust yourself off, it's just a fall, kac waxba kaama waxa ismine. Laakiin qofka wuxuu kuleeyay wuxuu isaga ka dhigayaa a friend of wanaagsan, yacni laakiin they are not friends. Waxaa laga yaa xataa inay family memberkaaga yihiin. Qofka hadduu culays yahay family memberka, friendskaaga hadduu culays kugu hayo, please interaction kooda limit garee. Dad baadan goyn karin oo maaragta diiniya, laakiin interaction kooda iska limit garee. Ma aragta fikraddan iyo ma arkino advice-kan ay kugu shushubayaan adoona weydiisana, you don't need their advice. Qofka marka u baahda ha, marka anaga dhibaatadan haysato waxa culays badan ayaana saaran, really wallahi you will feel much better, much much better. Marka dadka negative-ka iska goysid, waxun bay ku keenayaan, wax un bay ka shaqeeyaan, hadal wanaagsan ma yaqaana, 24 hours wax un bay ka hadlaan. Dadkaas pay attention, dad kale un bay intacaayayaan. Qof haddaa aragtid aan isaga noloshiisa ku faraxsaneyn, maxaa lagu yaqaanaa calaamadaha lagu garto, wallahi u fiirsada. Qof haddaa aragtid noloshiisa ku faraxsaneyn oo that person miserable noqday, noloshiisa ku feel garoobay, dadka kale waxa xagtaa maanta dhan, dadka kale waxa xagtaa u fiirso maanta dhan. Aragtid qof qof kale wax ka sheegaayo, qof kale daba socda, qof tiisiyu ilaaw tiisiyu dayacay, qofkaas waa envious, waa qof jealous ah. Marka dadkaasna u fiirso, iska go, don't waste time. Dadka noocaas ah culays un kuu keenay, qofka markuu kula socdo ama aad fareen la tahay ama family memberkaaga u yahay, waa in wax positive ah, wax wanaagsan uu kugula taliyaa, horumarkaaga iyo wanaagaaga uu jecel yahay, xumaantaada uu neceb yahay. Laakiin fiiriya qof waxaa jiro fareen aa moodaa, but he's not a friend. Family member fiicanba, xataa ani waxaan arkay iska daa wax kale, wallaahi adduunyadan hadda waxay noqotay qurbaha dadki waxa waa isku bedelay. Adoon aan soomaali kama sheekeyn karay afrika qurbaha, laakiin dadkii way isku bedeleen. Waxaan xataa dhagahay ku maqlay maalin gabar dhahayso, gabar walaashay ah, haddaanan xirin bay tiri, walaashay haddaanan xirin oo aan jeel kusoo hubsanin, hebelaaye hebel ma ihi, yacni waa dad walaala awaa. Maxay kugu samaysay markii la dhahana she cannot tell you, yacni waxa waaye xumaantii yaa badatay, jealouskii yaa batay. Marka dadkaasoo kale qof walaashi iskuhoy isku aabe yihiin dhahayso haddaanan xirin ilmaheeda ka dhex saarin, qofkaas waa qof cadow ah. Marka dadka noocaas ah god intay kugu ridi lahaayeen waa inaad iska leex negatifeka ah, walaalaad ka dhiganaysaa, waad urursanaysaa, laakiin adi walaal kuma arkaan, cadowey kuu arkaan. Qofka jeel raba inuu ku geeyo oo walaasha iskuhoy isku aabe tihiin laakiin rabta inaad jeel ku geyso, come on. Yacni adduunka hadda waxaa lagu arkin malaha, you have to protect yourself. Anaga haddana waxaa naqaanaa cudur a soomaali haddaan nahay, waxa haddee aniga igu dhicin it doesn't exist. Ya haddii aniga maanta aabo fiican aan leeyahay, aabayaasha dhan way fiicanyihin. Haddii maanta walaal fiican aniga aan leeyahay, walaalaha dhan way fiicanyihin. Walaal ma xumaan karaba, all walaalo waa fiican. Yacni you have to think outside the box. Waxaa loo baahan yahay inaad ma arkin maskaxdaada adiga isku soo aruurinin, wallaahi weligeed waxaan ma maqlin, weligeed waxaan ma dhicin, wax kasta way dhacaan, ma garatay. Ha iimaankaa ku yar, iimaankaa ku yar sterling, ha walaal iimaankiiyo dadka ku yar, dadkii xasidkii u batay, cadowgiiyo iska batay. Marka really like qof kasta ma xuma, laakiin protect yourself, ma garatay, naftaada protect garee. Waxa xumaan ah oo naftaada dadka aan ku wan wanaagsanayn, dadka aan horumarkaaga ogolayn, dadka inaa hor u socotida ogol, dadka negativeka adi qofka wax caadi umaleynaysa, qofka maanta marku wax hadal xun dhac kugu soo siinayo, you thinking is nothing, laakiin really way ku damage garaynaysaa. Waxa aad move on u sameyn la'adahay, waxa aad u socon la'adahay, waxa wax kasta aad rabtid kaa hor istaagaayo, you not understand,
meel kale raadinaysaa, laakiin really waa inaad samaysid. ma jecli audience-kayga dadka ila jooga oo daawanaya waa soomaali, marka badana ma jecli. waxaan aad u jeclay inaan af soomaaligayga ku hadlo. marka waa inaad samaysaa, horta dib isugu noqo, dib inaad isugu noqotid qofkii hacayn haflagaadeynin. laakiin waxaad samaysaa heblaayo way isbedeshay, dad dhahay ma arkino heblaayo way isbedeshay, waa inaad isbedeshaa every year. inaad meeshaadii taagnaatid, the same spot aad taagnaatid ma fiicna. changes samee, changes for the positive, dhinaca wanaagsan wax u bedel. sanadkan hadday wax kaa waxaysnaayeen, sanadkan ma aragtay haddii dhinac ciyaalka kaa waxaysnaayeen, ilmaha ku mashquul. hooyooyinka waxaa loo baahan yahay ciyaalkooda inay ku mashquulaan. weliba hadday hooyo keligeed tahay waxba kaama maqna. alxamdulillah, ilaahay baa ilmaha ku siiyey. ilmahaaga ku mashquul, waqti geli. haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. haa, ayaan axmed, waalidkaa hadduu yahay firiya, waalidka waxaan kuu sheegaya, idiin sheegaya. hadda ka hor gabar waxay iga sheekaysay, inta way ku jirtaa xataa gabadha sheekadan sorry, telefoon iga soo galay. gabadha sheekadan iga sheekaysay xataa intay ku jirtaa waa maqlaysaa. qofka magaciisa ma sheegaayo, laakiin waxay tiri gabar waxaa jirtay dhalinyaro ah 14 jir ah, waxay tiri kenyay deganayd. gabadhaas maamada curadeeda waay. waalidka waxaan kuu sheegaya sometimes inay iyaga xataa dadka ciyaalkooda ay dulmaan, ma garatay, weliba hooyooyinka qaar ee ilmahooda dulmi ku sameeyaan. runtii gabadhaasi waxay dhahday, gabadha hadda soo qortay waalidka hadduu yahay ka waran. marka gabadhaan curada, sorry, sheekada daan akhriyo, sheekadii ma dhamayn karo. gabadhaan waa gabadh curadeeda 14 jir waay. maamadan gabadhaana ugu weyn ciyaal kale leedahay, niman kale u dhashay. nimanka kale markay u dhashay, nimankii way kala tagtageen. maamada marka way isku buuqsan tahay oo you know she feel inay maarakin ciriiri ayaa haya. culayska iyo xanaaqa ee nimankii ka tegay maamadan iyo ciyaalkii lagu dayacay waxay kula dhacday hal gabadh, gabadha curada ahay 14 jir waay. maamooyinka dulmiga iska daaya qaarkiin, yacni waali, qof kasta waxaa wanaagsan dulmiga inuu iska fogeeyo. runtii gabadhii culayskii maamada haystay waxay kula dhacday gabadheeda weyn 14 jirka ahayd. waxay ku leedahay wiilalaalada guri waxaa waa guryo dee jikada iyo lakala qaybsado meesha, sorry, waxaan iray Nairobi waxay ahayd maxaa ladhaha Qaahiro. bas marka waxay dhahday wiilashiya waxay u adkaysan waayeen roommateka la ahaa maamadan gabadha se u caynayso u bahdilayso maalintii dambe. waxay banaanka markay u baxday waxay leedahay haa naaya nimanka carabtu ma kusoo fulfuule markay dukaanka u dirto, haa saanaata wax afkayga aan soo mari karin, hadda ma dhihi karo. runtii gabadheedu ay ku leedahay saanaata kanaa tahay brb kan gabadha yarta. wiilashii dhalinyarada ah guriga la deganaa ayaa u dulqaadan waay maalintan. waxay dhaheen wallaahi gabadhaan haddaadan faraha ka qaadin, hadda waa gabadheeda, dharka waa ku kor dhammaadeen 24 hours waa caayisa, way bahdilaysaa, bal waa hooyada xaggee ka aadaa, meele aada ma haysato, aaba ma haysato. marka waalidiinta qaar xataa runtii waa ilaa ay wiilashaas ay ka celiyeen oo ay dhaheen gabadhaan yarta hoosteeda 24 hours aad ka sheekeynaysid oo horteenna aad private-keeda iyo labadeeda lugood waxa ku jira horteen uga sheekeynaysid ma u dulqaadan karnay dhaheen. you have to stop. wiilashii ayaa dulmiga u dulqaadan waa joojiyaal dhahe nugtaa yartaa miskiinta ah oo aad dhashay, hadda waa hooyo 9 bilood ilmeed caloosha ku haysay, dulmiga aad ilmaha ku sameynaysid daa, yacni miserabiga nolosheeda miserable ah. wixii kusoo dhacay gabadha yaray kula dhacday iyadii yaa dhiban nimankii ciilkay u geysteen ciyaaladan kuwa yararka ah, way u shaqaysa maanto dhan, u xamaalaysa guriga u tirtiraysa maanto dhan, gabadhaas baariyad haddana waxay ahayn ay ku sheegaysaa you are can, you are can, you are can. horta hooya afkayga ma soo marin karo waxaas, ma garatay, you are can, you are can. waxaan ka wada waa garanaysaa waxyaabaha xunxun oo gabdhaha lagu caayo, dumarka lagu caayo, you are this, you are that, you are that, all filthy stuff. yacni can you imagine, waa gabadheedii ee dhashay 9 bilood caloosha kusoo waday ilaa ay wiilashaas ka celiyeen ay dhaheen stop. marka qof kasta waxaan kula talinayaa waalidka qaar isaga naftigiisa waa in wax loo sheegaa. waalid waxaa jira absolutely wrong ah oo ilmahooda u kala eexda oo mid ma aragtay, waana cuquubo hadhow ay kusoo noqonaysaa. waalidka in wax loo sheego waa bini aadan, they are not god, ma aha ilaah, ma aha malaa'iga, ma aha, waa human being. marka meesha aan waalidka markuu qaldan yahay waa in lasoo celiyaa. sheekadeeda way igala baxday. haa, meeshaas walaalo waxay ahayd Qaahiro ahayd,
it's not one time intana aan maqlay it's not one it's not two it's not three yaani way badan yihiin ma garat maamada culays badan ayaa haya waxay kula dhacaysa maybe like curadkeeda ama cunugta ugu nugul always hadana waalidku waxay taargareed gareeyaan badanaa oo aan wanaagsaneyn qofka maskiinka ah qofka baahriga ah qofkaasi wax kasta gabadha hadda koor waxay tiraahday hal gabar oo ilmaha isku aabe ahayn aabe xitaa gurigu joog hal gabar ay aad u taargad gareen jirtay marka waxay gabadhaan maxaa asas ugu sameysaa waxay dhahday wax kasta ayada ku sameeyo way imaqlaysaa way ii dhagan ugu shahay kuwa kale yacni way iska kay difaacayaan tan laakiinse wax kastaan ku dhaho wax kastaan ku sameeyo waa ku kor socdaa iyada look at that marka waalidka way ku jiraan waalid badanaa inta ku jiro an hooya ahay shan ciyaalaan leeyahay waalidka naftigiisa please and please waalid la lama hadli karo waa waal ma aha waalidka adoo caayin adoo habaarin haduu qaldan yahay fadlan an fadlan step out ilmahan masaakiinka la dulminayo xataa waxaa laga yaabaa waalidka inuu ku baraarugsaneyn wiilasha hadda dhalinyarada baraarujiya ku dhahay stop waxaan sameynaysid gabadhaan amaamo waxaan ku sameynaysa ma dul qaadanayno way joojisay wiil hal wiil soo ha ha ismahan fok salaam walaashi hal saaca haystay bareegan ku jiray guriga waa shaqada ku noqonaya marka dadka negativeka ayaa hadda ka hadlayna qofka soo qoray waalidka ila aaday dadka negativeka noloshaada ku jira ha asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maxamed soo dhawo walaal wiilkaas waa iska fasaxnay because qof hadda soo galay programka waa inaa marka hore la socotaa wax laga hadlay markaas soo gal laakiin ha iska soo gelin I don't have time to explain waqti ma haayo ma garatay aan kuugu sharaxo in sha allah marka dadka negativeka ah fadlan anfadlan anfadlan dadka negativeka ah oo culayska kugu haya waqti ha iska gelinin clean house samee and don't feel bad wallaahi ha ka xumaani just move on ha asalaamu calaykum qofkaas maxaa connection-ka ka hadlaysan ha ismahan waa run walaala maxamed cabdullaahi waxaan ku soo qabanayaa only programka haddaad la socotid okay hallo asalaamu calaykum waraxma ha calaykum salaam axmed soo dhawo walaal calada ka waran alxamdulilah walaal waa dhowahay ha programka ma la socoto walaal walla socday laakiin bal igu soo wax yar igu soo celi walaalo qof kalaa soo qabana isug markaasaan kugu soo noqonayaa qofka programka waa inuu la socdaa u dhegaysanayo markaas laakiin ii sharax hadda ikow ma sharixi kara ilaahay ilaahay waqti badanna ma haysto insha allah wiilkaasaan soo qabtay waa kasii baxaya hadduu ilaah yiraahdo cabduqaadir qadar cabdi maasha allah qaali dumar walaashay qaaliga ahayd ha walaal waa mahadsantahay walaalkay maasha allah connectin u dhahaya asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum نعم والله سبحان الله مرت فاهم مشكل ما مسعود لكن عوان ارتارك يقول رئيسا مكان ايجي برنامج كا هذا يقول سيد الله كرت برامج كان دقيس يقول برامج شو حرصوا حنا سووا يعني قلنا مقرن سواري كده مقرن سعرته وسيا قلبنا يسوع مقرن سوكر حكي سعر سوكر دويستا ها ما يا والك سمع قال لك حكى لي اني مركي هره ان نوشا دعريس اي والله dadka diidmada wixii xun horumar uma ogolood
هذا هذا الدعوة مركز ضد كاس أنت إنه لش هذا كجرا ولا قف كمل لما جاري كرم جاري صح مركز حب هي دي الرجالين قف وهم قف كن ها حب هي دي الرجالين نية دي لو دي سقف كم وقت دي قف كهدي نية دي كدي شاد قلبي كده دعوة قف نية هم بودي مني وقت أما مسكين بود دعوة دعوة شو جاري marka qofku waa runta wallahi waan arkay anigu baa in badan bulsho joogaa arkaniga ma fadlaa in badan badan aad soo joogaa abdu qadir oo ka waran dadkaas hadii waalidka ku dhalay uu yahay hadii ee walaasha kula dhalatay ay tahay hadii walaalka uu yahay qofki dadkii kugu xigeey la rabay inay uplift kugu sameeyaan ay kor ku qaadaan oo ku yiraahdo hatta hadaa dhacdid you know structure for kaka waxba ma lahayn wad hadda iyagii caqabo kugu yihiin lagu maqasaba inay noloshaadu ku jiraan dadka أوكي ما ماما قلّه ها مركّم أنتوا حنك هاللين عليكم السلام إيه محمد إيه ما يمهد عبد الله فارح ولا الكاميرا دكو مفرنا ولكن كاميرا صفرة كاميرا دكو مفرنا ولا لا أنا وقت كسي تجاي إن شاء الله يوسف what time is it؟ السلام عليكم عليكم السلام ولا شكر هلا بعمر هلا بدو ولا خير سوا سوا قول سوا مسلم هلو يا ها أيوة الرسالة موضوع على من سوينا دي يوعي يوعي الموضوع مع هذا أبو وحي amazing بسم الله تدك حم قلامك واسكت قال قف حق دا موضوع على مسعد ما هاد عبد الله ويل كان على سعد ولا له سو دلبو هدا كمرد كو مفرنا الا هدا عبد قادر اكو سو عليه وكو كغاي واسكت صدع قال قف حق دا موضوع على مسعد ساوغ هاد اللي واحد على سعد يعني amazing والله تدك واد ديابنا Think of you need a lot of patience. That life so good. A lot of patience. Well, I life can so good if you don't have patience. Accept it. Accept it. Well, I say. I'm going to say. We get going, huh? Hi, well, hi. We get going. You. Ha ha. ha wanaag ka anigu baa dad badan oo caruurtay dhaleen de ama adigu caruurad oo wad horay nin horo lahayd ama aan noqdaan ama qaar ma ka dadu sii kor adu wanaag caruur wanaag dumar badan oo saas sameeyay wanaag kay oo caruurti nafsiyan uqdad nafsiyan ay qaadaan waxa ku dhidac lagu xarkay iyadoo caruurti kale laga jicsan leey hebel ba ka wanaasi leey hebel ba sina adigu sidana tahay waxana marka uqdad nafsiyan uu qaaday qofkii moogti laakiin abdu qadir oo ka waran community ahaan soomaali ahaan waxa aaminsanahay qofka hadduu waalid yahay ana hadda fiir waalida ah لكن human بينا وحي أمسيهن مقل ضمي كروالدك وحما لو شيئي كرو أره صح يلا قسعة ها ورر ورر وصاص وحيابها تبقى تطبقنا كأنها وكوشيغ أبيهي هو يدبك نتيجية صح تبدي وحي قرسنسا ننكني قرسنسا صح arur wax laga yaa arurta ka dhinka kale in arur dhasho arur wadato hadhow to marka ninkii kale damanay arur dhasho marka hadhow to arurti ninkii dambay u dhashay soo xigsiistay habta soo dhawaysto kuwi kale uqdeen nafsiinaa qaadan waxa ku halka dareemaan in dibaatada halkan arurta kale aad maadaama abood joogo way abood joogan halka laga soo dhawayay kuwi kale daan joogin ay daaqada ka baxayaan absolutely marka waan arkay in badan baan arkay waxaan ku ridaan xitaa rag dad xeer badan jira noomiga waxa jireen arurta ugu weynaa inankaas waxa ka yaraa in inankala ka yaraa
inaan ki waxa kula dhaqmi jirtay hooyadii aad waxa kula dhaqmi jirtay warniyo oo hebel baa ka wanaagsan ilaa hebel imaada waxa saalama oranaya hebel hay maade suubay sigaana ka weyn kana ma ogtay haye inaan ki waxan ku dhimay dheer buu saahay inaan ki nafsiyan cabdu nafsiyan u qaado maskixiyan inaan ki waxan ku dhimay magaran sa qof laakiin maskixiyan buu fudimay inaan ogtay qadir kan iyo ma aaminaysa dadka qaar ka hadlay waxa ma ba jiraan ay dhahayaan mana laga hadli karo they don't exist walaal wax soo imika sheekada waan dhageysanayay taa waan kula socdo waan dhageysanayay wax loo wax qofku waa damqanaysa walaal qof bilaadan aad tahay walaal islaam aad tahay marka qofku waa ka damqanaysa maanta marka waa kasta iyo subax kasta iyo mar kasta iyo galab aad ugu soo indhaha ku qaado iyada waxaa ilmaha qofkina aanu waxan lagu sheegayo dhaqan buu lahayn ba dhaqan u lahayn ilma yar ka warooda dhahayana waad soo tumataayo waad ilma yar afirti oo dukaankii loo dirayo oo la qaayayo oo waxyaabo afkayga de horta afkayga ma soo qaban kara ilaahay waxaa ma odhan kara وتعدي والله واحد كذا نو أنت جالسين لا والد تقلد ملا صفاء لوالد قف في هذا قف كنا سكر على والميز ها أنت أصور دبعة طبلا صمرة إنه حاس كلا وقول أنا واحد ماها ويا حتى عر قف إك المهم إنه كذا حكسو بس عرق كله ولا ليهم عرق تكلا قف كح أوجين لقي حتى سري وقف يلا خايس كان عرض مقاضي نوت ها صح أبيات إما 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 كان كوش ذي كلا waxa loo geeyay doktor kale raga boose ma taqaanaa maxaa loo geeyay doktor ka boose may walaal ma maskaxiye dadka u waxeeyaa ha hargeys weey ma anuu hargeys aan joogaa hargeys baa haye marka maxaa wiilka dhaqtarka loo geeyay madaxa aa dad nafsi walaal uu eegay wuxuu riin inaan kan wax kala ma hayo xanuun ma hayo xanuun kala ma hayo ninka wax ku dhacay oo nafsiyan waa dadna deewu markii uu garto saas uu eegay waxa ninkan nafsiyan waxa ninkan muska islaam ma sameeyaan waxa yabaha haabeedana saasana la dhaqanayo oo u sheegay wixii marka uu sheegay waxa walaal la dhaqanayo oo arsan saawnaana ka daayay uu wax yiriisa waxa sameeyso waa qalad inankii wuxuu kuuri wixii ka dambeeyay inkii dawo ma la keri dawo kale ma la dawo wax weeyay uu waxa la sameynaya imka halkii ka aflaad ma jirteen inanka kale oo jirteen hebel hadaan sidaa oran saasana noqon maayaan maanta wixii ka dambeeyay adiga weeye hebel adiga hadal ma tisaa oran waxaan boodada aad u soo hagaajin ma nasan fakas socon maayaan wayna saawla dhaqantaan adiga tii sidii baa lagu dhaqmay imanka ninkii waxaan ku riday kaale arag imanka wallahi waxaan ku roonin reer loo waxaan ku riday sagaal meel tiiba u taliyaba ma aan abdulqadir mid kale dama dar mid ka heysta ama wiil ka heysta community lama hadlo waxa la leeyahay alla waa caasi aabihi hooyadii buu ka sheeganaya hooyadii wax ka sheegay waxa waa warta waa ruux bishii ma dhex gali karo lama doodi karo lama kaftami karo sax insha Allah waxa uu baa gooni dadka ma aragtay gooni gooni ha gooni socod buu noqdo gooni socod buu qof noqonaya waa yidhi kalsoonida ka lumaysa waalidka shaqadiisana waxa waa inuu ilmahaan tarbiyeeyo iyo uu dhiso si fiican yaani xaqiiq qararaysa walaal waalidkii waxaad ma arag ku haysin raxmo oo iyo wanaag iyo jacayl waa weyn baa taa ku haysinay waa the first teacher waa macallinka kuugu horeeyay weeyaan ma garatay waa waxa uu halka dacruurta isbuuca waa basically laga soo dhiso haafimada macallin qofka ardayga carruurta waxa la yiri macallin loo macallin oo macallinku waa wax baraaya iyo macallinkan doog waalidkii oo guriga ka soo xagaa magaraasa tarbiyada ka soo dhisay sax marka waa runta wallahi walaal sheekadaas bromakaas aad u badan yahay ninku bulshada uu ku badayo Soomaali ahaan marka laga maqlo may ba ka hadleyna waxa waa iska oo yini maanta ama hal sax marka wacyigelinta marka la hadlayo keenay adoon dad caayin dad afnagaadeen
هذا واحد لغو بدلا كوميونيكيشن واحد لغو بدلا حتى واحد لغي يا والد إنه كبر عارف سنين ما قرأت واحد إنه كبر عارف سنين هذا أنا شن تير عيالة والله ما صدق له وإحنا ما صدقنا وحواي هذا شيء حلقة في صدقنا أول وإنا صدقنا هذا حلقة اللي صدقنا وإنا حلقة بهذا صدق because مر واحد إسكي إلى على النساء المهام يعني هذا صدقني كورن وإنا والد أتهلا في الماء حقوده إسكي إلى علي الماء إيشوده إسكي إلى علي ilmaha ma aragtay intii oo dhaweysan kartid kan marka habsiisid ka kala habsi jacayl tus same equal ka dhig ilmaha haduleen hadhiin barbar dhig ha sameyn waxa waa cunug kasta walaal waan sayda minna mid lama mid aha laakiin ha is barbar dhig waa fahmad fiican waan walidki qara quraanka marka loo soo dhiibo hal page akhrinaya ama laba page qaar ba laba line akhrinaya la hay is barbar dhigin walaal hadhiin بلايا بلا ها وربلا كوكو دعا ذي هذي مهل مهل لين بعد آخر شيء نو قف كانوا ما لقى واهم كانوا واهم والله ورثها وش الجريمة يا هدي هدي أصلاً وش الجريمة عرفتي مركز من ناسات العهدو من هذا ما أنت من ناسات الله بدو وش الجريمة عرفت إنك أسوأ وحبو تشتني يا بفكاس أمين أنت أسوأ إنك أسوأ تشتني أبسلود اللي برد هو أنت ويل المهان إن عن فاسيتيف كيسة فوكس كوسة ما وش القوة الأكسية هاي شاك شاك wuxuu ku leeyahay xatir hada dhimma laha you will improve laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay ilmahaaga markasta sheeg sheeg sadad ku wanaagsan tahay aniyada is niyada uu rigeli ya waxa laga yaaba qofkaas hadhow mar hadii rigeliso ama ku sheegto waxan ku dhaneeyay budisto hadhow tin uu soo baxay qofkaas active ku noqonayaa ninkaas amina taas hada ninkan mareekanka ugu lacag badan Bill Gates dhahan wuxuu yiri balaaska marna de 10na waa ku fiicnaa waa ninka milyaneerka 10na waa ku xumaad uu yiri wiilkii wada keen jiray ee mar walba 100% keen jiray maanta anuu ii shaqeeyaa buu yiri he works for me what is it وحني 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 نفسي ها مركا إن شاء الله ونفسي هذا غير برواقة كورة جينية إن أنا شقان إن شاء الله إن شاء الله أيوة والله السلام عليكم مهد عبد الله فارح ولا الولي وكاحرينيه ولي والسدي مكو سوقة بنكرابة absolutely حسب يا ترى دميو كسو علي إن شاء الله أنا وقت كسي بحياة انت عبر ربينا يدكو براروشيو إن شاء الله إن تدكا قف كستو اسبدالي كرا قف نيجاتيف هاداتا هاي فضلا اسبدال It's not good for you كليا تدكا أدلت شوكت مسا مينيسو هذي حتى كومو ونكسنا قف مركي لأركبة وحن شاقة قف مركي لأركبة You have to be positive person قف كا positive كا نلوش نن سقرح بدنو أركا لكن قفك مر والبا بحقن بشيدي وليس بصار وحكستو حكولي ملقى منكرو بلاي وحمق تتكاس اسك إلى عليا يو تينك عديك ماركين وحسلا ذاي قال والله بلاي وقتك اسكر بمياي ويشا كيساي وحبا كومشا كينيس وليس يلحن إي بلاي كو كينيسا وحر مرنا كومسا ما ينيس مقرأت لا صاحيب كبداها أما ويلشا هر مركا لأي هر أسعودا إي نلشو ذا كشقي إي ما عرفت كفكري إي هر أسعودي ee markina iskuulada tagi ee dugsiyada tagi ee masaajidada tagi ee wax qabsaday laakiinse ay yaani kugu encourage kareynaya inaad hore u socotid hore u soco wax wanaagsan sameeyso laakiin dadka xanta iyo culayska iyo balaayada iyo waxa ma sameyn kartid iyo oo kan kan ku dhahay dadka sidaha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh